waxay u badantahay inaad xiiso layaab caro cilmi iyo cibra intaba aad ku aragto maxaan ka hadlayaa dabcan dokumentigan aanu kuwada hor gowracannahay ee shaashada saaran waa dastuurka qabyada ah ee soomaaliya xildhibaan ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka kongaresska maraykanka oo dhammaadkii desembar sanadkii tegey ee ii boqotee muqdisho ayaa madaxtooyada soomaaliya dhexdeeda waxa ay ka tiri waxaanrajaynayaa marka dambe aan idiin soo noqdo inaan imaado iyadoo dastuurka soomaaliya la dhamaystiray oo weliba la meelmaria ila ayaamaha ayilahaan muqdisho tagtay sanad ka hor ayaan ana muqdisho tagay waxaanshaa ku sheekaysanay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore waxaan weydiiyey dulkaxaadis mooye weliga bilow ilaa dhammaad ma akrisay datuurka si araax leh ayuu i ydi laakiin qodobada ku jira waan wada fahamsanahay ayuu ii raaciyay intaa kuma simine waxa uu ii weydiiyey inaan anna akhriyay bilow ilaa dhammaad anu dhowla cadaynaya ayaan ana maya ku yidhi halka ayaanu uga harnay sheekada sheekooyin kale oo aan iyana la qabyo tirin ayaanu gallay sidee dastuur loo qabyo tiri haddii kuwii abyi lahaa iyo kuwii tabin lahaa qaar aanay wada akhrin dabcan maalintaa kadib dhowr jeer ayaan dastuurka si saaniya u akhriyay baraarug ayay maalintaa io ahayd adiga weligaa ma akrisay dastuurka bilow ilaa dhammaad jawaabta xagga hoose fadlan iyo dhig barnaamijka waxaan ku eegayaa su-aalahan soo socda maxay ka dhigan tahay inaad akhriso dastuurka siyaasiyiintu ma ugu dhaqmaan sida uu u dhigan yahay mise xeer jajab ayaa ku hor gudban maxaa sabab u ah isqabqabsiga u dhexeeya dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada maxaa hortaagan in la qabyo tiro dastuurka jawaabaha ayaan isku saari doonaa sawirkan guud wanigoo ah maxamed cabdixaraare culammada daraasaysa falsafada siyaasada shuruucda iyo arimaha bulshada guud ahaan waxaay aaminsan yihiin in aqoonta dastuurka ay tahay mid ka mid ah shuruudaha muwaadinnimo ee dal dimuqraadi ah taasoo udhigan in qofka aan aqoon dastuurka dalkiisa aanu muwaadinba ahayn doodan muddo ayay soo socotay taniyo aqoon yahankii greega socrates plato aristotle socrates ayaa qabay in aanan loo ogolaan muwaadin aan aqoon dastuurka in uu codeeyo waayo waxa uu aaminsanaa socrates kala xulashada madaxda inay tahay xirfad u baahan barasho kana bilaabanta barashada heshiiska bulshada dalalka ay ka jiraan nidaamyada ku dhisan dimuqraadiyadda waxaa ka jira wax la yidraahdo tacliinta madaniga ah civic education oo ah barnaamijyo lagu baahiyo aqoonta dadweynaha ee dastuurka nidaamka cadaalada iyo xerar kale ee muhiimka u ah dowladnimada waxaa sidoo kale tacliinta madaniga ah lagu bartaa taariikhda iyo himilooyinka dalku uu leeyahay dalalka sida soomaaliya oo kale oo ku jira marxalada dhismaha hay-adaha dawliga ah islamarkaana aanan haysan itaal it ay ku hirgeliyaan barnaamijyada noocan oo kale ah waxaa kordha waajibka muwaadinka ka saaray inuu si iskiisa isu xilqaamo akhrinta dastuurka si uu u buuxiyo kaalinta kabidda u baahan ee dowladda akhrinta dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka waxa ay sawir guudkaa siineysaa halka uu ka yimid halka uu marayo iyo halka uu higsanayo geediga dowlad dhiska soomaaliya waxay kuu noqonaysaa agab aad u adeegsato ka qayb qaadasho togan oo aad ku yeelato hanaanka dowladnimada islamarkaana aad kula socoto dhinacyada ay ka dhabka tahay saraysiinta sharciga iyo kuwa halkudhigeedu u yahay lajiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan iyo inaad si indhal la-aan ah wax u mucaarado ama si laablakacah aada wax u taageerto waxauu kaa dhigayaa qof og halka ay wax ka jiraan akhrinta dastuurka waa xil muwaadin kasta saaran xil ka sukow marka laga tago sawirka guud waxaad si dhab ah u ogaanaysaa xuquuqda gaarka ee uu ku siinayo dastuurka labada eray ee xil iyo xuquuq wa ay isi saaran yihiin mid helidiis waxa ay ku xihan tahay mid fulintiis waxaan mar walba xusuustaa merisyo ku jiray ee maansadii dabahuwan ee abwaan maxamed ibraahim warsame hadraaw ilaayaha u naxariistee markii uu lahaa xilkii dadnimay gabeen xuquuq dadnimay rabaan ereyada gunto aanu gudbo qaybta labaad caqabadaha ugu weyn ee hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ah ee wajaha dalalka soo kabanaya maahan qorista dastuur munaasib ku ah dalka ee wa ku dhaqanka qodobada iyo nuxurka uu xambaarsan yahay soomaaliya waxaa qabiinimada dastuurka u dheer qaab fikirka madaxda hadba timaada kuraasta ugu sareysa dalka ee ku aadan lafalgalka qalalaasaha siyaasadeed ee ku dul alolsama tusaale ahaan markii dastuurka kumeel gaarka ah la ansixinayay waxaa dalka ka jiray oo keliya hal dowlad goboleed puntland qodobka sagaal iyo afartanaad ee dastuurka ayaa lagu qeexay hanaanka loo marayo dhismaha dowlad goboleedyada waxa uu ka bilaabanayaa guddi qaran oo kasoo tala bixinaya tirada iyo xuduudaha dawladaha xubnaha ka noqonaya dowladda ee federaalk ah dhammaan afarta dawladood ee dhashay meelmarintii dastuurka kumeel gaarka ah kadib kuma imaan qaab waafaqsan qodobkan talena kama sugin guddi qaran sidoo kalena dhammaan kuma iman qaab hoos kor ah oo dadka gobolada dhisanayae ay ka wada tashadeen waxay ku wada dhismeen gorgortan siyaasadeed oo dastuur iyo tala dadweyne baalmarsan sidaa daraadeed ayaa lagu doodi karaa in dhammaan dowlad goboleedyada dalka maanta ka jira marka laga reeba puntland ay yihiin kayral qanuuni ama kuwo aanan sharciga waafaqsanayn wagaag waqtiga oo iga gabagabo ah darteed waxaan ka cudur daaranayaa in aanan labada qodob ee kale ee kale ah maxaa sababaya maxaa <muchas> sabab u ah isqabqabsiga udhexeeya dowlada federaalkah iyo maamul goboleedyada iyo qodobka kale o ah maxa hortaagan in dastuurka la qabyatiro aan muuqaal kale ku sharixi doono laakiin aan sadar kale kusii horumaryo maalmihii ugu dambeeyey waxaa wararka haystay in puntland iyo dowlada feeraalk uu madmadow soo dhex galay ilaa fahamka dadka qaar ay noqotay inay doonayso puntland inay ka go-do soomaalia inteeda kale maxaa sal u aha madmadoga haddii aan dastuurka dib kuugu celiyo qodobka boqol laba iyo afartanaad farqadiisa koobaad waxa uu leeyahay ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka la waafajinayo dastuurka dowlada federaalk ah maamullada jira kahor maamuladii jira ka hor inta aa la qaadan dastuurkan ku meel gaarka ah waxay sii haysanayaan awooda uu dastuurkooda siinayo farada labaadna waxa ay leedahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk waa in lala tashadaa marka la qaadanayo go-aamo la xiriira nidaamka federaalk iyo qaabka nabadgelyada labada qodob ee ugu dambeeya ee dastuurka ku qoran waa kuwii shirkii ugu dambeeyey ee madaxda soomaaliya ee muqdisho uga socday ay uga wada hadlayeen puntland labada qodobba ma saxiixin waxaa jira qodobo badan oo dastuurka ku jira oo iska hor imanaya oo ka hor imaanaya dastuurada maamul goboleedyada waxaan ku sharixi doonaa muuqaalka xiga haddii uu ilaahay idmo maisku kaa saaran yahay sawir kan guod